أيها الإخوة والأخوات وحفر حادو أولا له منهج أونلاين لإذي سقود بيان يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون الحمد لله رب العالمين يقول الحق وهو يهدي السبيل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله الشافع ليوم المعاد ولا ليال فضلك صدح هذا بشنا إلا دهي أرنتك لا إلا قارك تهي وبش الصحابة وإسلا قرتين إلا قردك بش وقوه الرئيسة sanad ka hijriga ah ee islaamiga ah oo saxaabada rasuulku waqtigii Umar ibn Khattab madaxda ahaa radiyallahu anhum ajma'in arkay u baahdeen taariikh inay sameeystaan taariikhii kale ee dunidu ay isticmaali jirtay ama dadyowga gaalada ahi iyo hadaradii hore qadiimka ah way iskaga baydheen waxaana isla garteen taariikh islaami ah oo dadka muslimiinta ah ay tirsadaan inay sameeystaan waxay taariikhda ka soo bilaabeen markii rasuulkeenu sallallahu alayhi wa sallam uu Makkah ka hijrooday Madiina uu hijrooday xagga bilahana bisha ugu horeysa waxay ka bilaabeen bishan aynu hadda joognay ee Muharram sidaa awgeed sanadkii cusbay islaamka ayaa inoo bilaabmay kuna far boqol iyo laba iyo afartan marka tirsiga hijradii rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ayaynu hadda bilownay sida markay tahay sanad hore ayaa ina dhaafay sanad cusubna waynu bilownay sanad ka hore ina dhaafay qof walba hadii aad maskaxda dib u celiso dad farabadan oo inala joogi jiray oo walaalaheena saaxiibadiina aha ayaa adduunyadan iskaga tagay sanadka cusub ee aynu bilownayna shaki kuma jiro in badan inay tagi doonto waxa dhici karta inagan in badan oo kamidi sanadkan inay ku qoranto ay socon doonto arinta caynkaas qofka muslimka ah waa inuu aad iyo aad isu weydiiyo oo xasuusnaado nafteenana waa inaynu xisaabino waa la ina xisaabin oo waa shakile ah inaynu isa sii xisaabino oo aynu isa sii miisaano ayaa walaalayaal inala gudboon baarakallahu fiikum naftana qofku hadaanu xisaabin uu iska jeedo uun oo meelaha ay ka qaldan tahay aanu ka toosin oo khayrka iyo cibaadada iyo cilmiga diinta wixii ka dhiman aanu maaragtay dhamaystirin oonu hadiyo jeer ku dadaalay naftiisa inuu hormariyo xagga khayrka iyo wanaaga diyaarinta noocaas wax weeyaan uma fiicna ilaahayna wuxuu quraanka ku yiri ya ayyuhalladhina aamanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligada wattaqullah inna allaha khabirun bima ta'malun ayadaasi asal bay ku tahay bay ahlul cilmi guuraahdeen qofku inuu naftiisa xisaabiyo dadka iimaan kale oo ilaahay ka baqa oo nafiha iska eegta berri waxay u hormarsatay aakhira waa berri oo kale waa tagaysaaye xaal horaysiisay khayr baa ka horreeya mise shar sharkaaga iyo khayrkaaga iyama badan meelaheed ku liidataa qofka shariiga ah ama cid kale wax la leh ee waliba la xijeelada badan ee ku dadaala inaanu santi dhaafin siduu shariigiisa kale ula xisaabtamo si ka daran inay nafteena ula xisaabtanay nooga baahan tahay barakallahu fiikum ilaahay ka baqa laba jeer buu aayadaas oo gaaban ilaahay ku soo celiyay ilaahayna
uu og yahay ka naftiisa xisaabiya iyo ka iskaga dhex jira ila la qabanaayo ee aan waxba isweydiin uu kala yaqaana qolo walbana abaalkooda iyo halku ugu tala galay aayadaha Rabbi ku sii cadeeyay marka barakallahu fiikum noloshan aynu noolahay waa sanadada iyo maalmaha iyo wiigagaas iyo bilahaasun umrigeen waa waqtigaasun iska soconaya waxa marka walaalayaal aan ku soo gaabinaya bal qof waliba xisaab naftiisa ha u fadhiisto ha eego wixii uu ku mashquulsanaa sanadka la soo dhaafay wixii wanaag ee uu helo sanadka inuu hormariyo kordhiyo isku dayo waayo sanadkii hore iyo sanadkan de kanaad aakhira u dhowday xabaashi la iskaga imanayo kanaad u dhowday horjoogsigii rabbiga kanaad u dhowday wixii qaldan ee uu naftiisa ka helana ku dadaalay inuu toobad la dhaqsado iyo istighfaar oo uu faraa ka qaado intaan loogu iman isagoo wada intaanay geeridu ugu iman ku dadaalay inuu faraha ka qaado ilaahay baynu weydiisanayna khayrkii wanaagga inuu ina waafajiyo اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه